xaalad amni ayaa laga soo warinaya magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kadib markii rag maleeshiyaad hubaysan ay weerar ku qaadeen saldhiggii booliiska ee magaaladaas xarunta degmada iyo goobo kale maalmihii ugu dambeeyay waxa sii kordhayay kiisaska dilalka ee ka dhacaya gudaha magaalada Baladweyne iyo nawaaxiga magaaladaas in ka badan 25 isbaaro ayaana la dhigtay magaalada gudaheed iyo duleedkeeda taasi oo xitaa keentay gaadiidka safarka ee ganacsiga iyo kuwa kale oo ay dadweynuhu raacaan inay isaga kala gooshi waayaan gudaha gobolka iyo deegaanada kale ee dariska la ah gobolka Hiiraan sidoo kale waxa istaagay gaadiidkii xamuulka u kala qaadi jiray ee ganacsiga deegaanada Puntulaan iyo dhanka gobolka Hiiraan kadib markii gaadiidleydu ay sheegeen in lagu kordhiyay isbaarooyinka iyo lacag kale oo baad ah oo ay ka qaadayaan rag maleeshiyaad oo hubaysan khilaaf xoogan ayaa sidoo kale soo kala dhaxgalay rag siyaasiyiin oo godoodsan isla markaana qaarkood maleeshiyaad ka maamula iyo maamulka dawlad goboleedka Hirshabelle ugu magacaaban gobolka Hiiraan iyo magaalada Baladweyne wararkii ugu dambeeyay ee telefishinka Hirshabelle uu ka helayo magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in xaaladdu ay tahay mid faraka baxa si aynu arintaasi wax badan kaga ogaano iyo dawlad goboleedka Hirshabelle mas'uuliyintooda waxa ay kala socdaan xaaladda amni dari ee ka soo korortay magaalada Baladweyne qadka teleefanka ayaanu ku haleelay wasiirka wasaaradda arimaha gudaha ee dawlad goboleedka Hirshabelle Abdirrahman dahir gore deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka mudane wasiir bal xaaladda gobolka maxaad kala socotaa gaar ahaan magaalada Baladweyne altaha wa ma santahay wa su'aal fiican wax isrisaasteen oo hadda magaalada gudaha ka jira oo ma jiraan waxa jiro nidaam darro ka jirta maamulka caqabad ku ah dhammaantii Hirshabelle oo dhan ee ka jirta magaalada Baladweyne ee dad badan oo bulshada saameyn ku leh ay qayb ka yihiin siyaasiyiin isugu jiro dhaqan control magaalada la dhigayo faro badan oo caqabad ah oo dawladda mataqaan caqabad ku ah isla markii wixii lagu maamulkii lagu caqabadeynana shacabkii caqabad ku noqday saaka war qabtan in muddo Baladweyne way qasnaad iyadoo mataqaan ay muujinayaan tabasho siyaasadeed iyo wax la mid ah ka turjumayaan laakiin lama dhigi karo dad mas'uuliyad sheeganayo oo isbaara dhigayo oo magaalada go'doominayo ومقالة هرمركي دي لقاش قيواي أو واحد كستو بلادنا ما يكون صابسن إبلادنا كش قيوايين إلا اللواتن كنترول كبدن المقالة دي لقي دتكلا دودون أو برشة قبيلة كلا دودون إسبارين كاستدقان أو سوجر السياسيين يجنع ستو ينعوا البله مركع عقبات دي أيام تقنا وقت تذكر رجاديسي تذكر كلال كأيا جاري وأمكوا كورب طبعاً أنا جناستينا شغلة الجوجني جديد كل جحنا يبدلون يسومال يهيران كشقينا وضد لقي حري جناستي وحنا وحنا جوجنا شغل جوجنا سمينا إسلام مركز وحات مذي قلاف جديد الحدود هو إسبار جديد والله شقينا إلا ما شقينا يا مركز ما أنت وحاول بعدين تجوسوا قارتين وقصار الجرو وسكون عجرو وكبر كنترله جديد كوامر يا مرة ما ينتلف بقلافي بس كعقل يكون وصل لقدر رجينا إن شاء الله وحالنا عقل وعدي صل لابتو بلدوين إن لو استقرأي إن مقدر لقارين إسبارين اللي جاوا رب بلدونا يكها الله بيسا عدكلا يستجون وحنجون سامج استوى رب بلدوين ضدك بلدوين كسرنا وحنا هنا وهذا اللي يطلع وحنا كنا كود الشقيلو دانو دول دهان دول دير شبل بلدوين ويكجر توه معمول كهر جوي هردك ما كسرنا لكن ضدك الدجان كل شعب كعقيب كم ضدك تبشر قبته الجدود هاي إمامك الديدين هين ضدك دبعتين معنا وين وركوده ميسك هذا الكيانان ضدك أصلا ضدك أصلا أنا أمة الله إن كم أنا ورد ديدين وين قوانا كده جيسنا ديارنا هاي لكن وجدك ما شكتها وحيتها مركي لقى يقول يستأجر كحصدي إن بديتك لقى حري هي قول كيران بري قدرن dadka bariga degan qayb ka mid ah ayaa gacmo badan ku jiraan sida qura la waafamaysa si maamulka loo hagardaameyne in maamulka xaqabad lagu noqdo ayadoo gacmo badan lagu shaqeynayo oo nacay kala duwan shaqada laga haayo waa garan kartaa nacay badan shaqada ka socota siyaasiga la soo dhaxmaraya ganacsiga la soo dhaxmaraya nimankii laga xoreeyay dad shaqo u socota ayaa galooyin ka socoto ballaaran oo aad u ballaaran dadka reer Baladweyne waxa lagu sameeyay waxaan waligood ku dhicin soontankii sano la soo maray caqabado badan la soo maray wali waxaan reer Baladweyne ku dhicinayaa ku dhacay waxaan rajaynaynaa insha Allah dadka reer Baladweyne inay tala tasho doonaan waligeedna waxaan aanan suuragal ahayn Soomaaliya federaalay aadare in aan mataqaanaa Hirshabelle aan kala baxnaa wax dhici kara maaha laakiin aan tashano Hirshabelle wixii ka qaldan laga saxo Hirshabelle la wada leeyahay la sameeysto ayaa diyaar loo yahay laakiin Hirshabelle ma raba magac kale iyo mar kale meel uu xiran saaka war qabto dad gudaha iyo dibadda qaarkood qurbo joog yihiin qaarkoodna mataqaanaa gudaha joogeen aan mas'uuliyad ku fadhin ee magac feega sameystay ayaa Baladweyne caqabad ku ah dad qaarkood ee ciyaalkooda wadan horumar ku nool yihiin ayaa Baladweyne isbaara dhax dhigay qaarkood dad ganacsata ah oo waaweyn oo magaalada ka shaqeeysta ayaa isbaara dhax dhigay isbaaradina waxay sababtay maanta in la isdilo waxa la dadka dhaqanka ugu sareeyo odayaasha nabadoonada iyo duubka dhaqanka reer Hiiraan ama reer Baladweyne waxa soo socda ayaa ka daran waxa hadda dhacay in la tashta ayaa ugu baaqaya insha Allah waxa qabadaasna laga hortago aqliguna uu soo noqdo waagartay magaalada Baladweyne xaaladaha noocan ahay in ay martigeliso mas'uuliyaddeeda yaa qaadaya ilaan dawlad goboleedkii idinka ayaa madax ka ah kama soo aad fataah su'aasha subhaan lana ana markii hore kaga jawaab waan kugu cilaayaa anagu bilaadanka mas'uuliyadda anaga u hayno laakiin madii mas'uuliyaddeena la diido oo gacmaha la ka qabsado oo nala hor istaago caqabada ay dhashay waxaana lagu xumeeyay ayaa la sameeyay ee ka mid yihiin kontaroladaas iyo nidaamka la diiday iyo guriyada xarumada dawladda ee dad aan ma taqaan dawladda ay fadhiisteen dawladda dhana gacmaha ay ka laabatay dawlad goboleedkiina caqabada ka waaweyn lagu sameeyay oo ma taqaan kacdooda waa ka warqabtaa in saldhiga Baladweyne ee boorka ku dhigan la fiiqay in albaabada laga jabsaday in loo daatay in banaanbaxyo waaweyn iyo xabad la sameeyay in dhimasho dhacday gadood aan ma taqaan meel oo sal ku leela arag oo aad u kacsan lagu sameeyay Baladweyne dadka reer Baladweyne haday siyaasiyiin yihiin iyo haday dawladda xad ku jiraan iyo haday Baladweyne joogaanba in la tashto waxa qaldan fadhi la soo sheega fiican maahan in la banaan baxa ama xabad la rido ama control la sameeyo ama wadada 25 isbaaranta la dhigo gaadiidka lacag laga wada qaado wax nidaam oo ku imaanaya ma jiraan waxyaalaha dhacayna kamid tahay mas'uuliyadana waxa qaada shaqsiyaadka la yaqaano ee gudaha iyo dibadda jooga waxa ka shaqeeya arinta la yaab kale ee soo kordhay ahayd in Etiyoobiya tiri qaar kamida dawlad goboleedyada ka dhisan gudaha Soomaaliya oo maamulkiinaba ay xustay sida Hirshabelle ay kula jirto wada hadal ah inay ku soo dhaweynayso nidaamka federaalka ee dalkeeda iyadoo tiri maamulada Soomaaliya ugu dambeen mid walba dawlad goboleed ka madax banaan dawladda federaalka ayuu noqon doonaa maadaama maamulkiina magaciisa la soo hadal qaaday arimaha noocaas ee xaqiina maxay kaga dhigan tahay waa warxmada shiil barbagaan waaye dawladdaas Soomaaliya oo dhan ay ma taqaan qiimkeeda iyo qiimaheeda ay dhawaato ku sameysay midnimada Soomaaliyeed ay dhawaato ku sameysay abi wuxuu sameeyay iyo dawladda Etiyoobiya madaxda ugu sareyso wax shacab Soomaaliyeed iyo dawlad Soomaaliyeed iyo maamul Soomaaliya kamid oo federaalka ku jira oo aqbalaya ma ahan وما سنتهي أنت سوا وكم جيران أنا كما ملهان ما ملكون والدولة الفدرال ك يومين بركي هاي ضدك الوح أنت نمنين إني متقنا توبي يو شمال الديد معرفة ليه إن شاء الله لكن ضدك بدن وحي سويدينا ضد بدن محيط هاي صوبت هاي دولة إثيوبيا مركي كسر داش لنا الدولة الفدرال ك أي وصوب بريريسو maamul goboleedyada ka jira gudaha dalka Soomaaliya ma waxa jira arimo qarsoon oo aysan bulshaduba ogeen oo dawlad goboleedyadiinu ay dabcan hoosta ka sameeyaan ma yaruud Hirshabelle ayaa mataqanaan kaaga turjumi kara madaxda ugu sarreysay aniga bad qanaa wax xiriir oo naga dhaxay Etiyoobiya ma jiraan Etiyoobiyana markii Soomaali ay shiraan la leeyihiin la qaday Soomaalnimada ay la dagaashay qaranka Soomaaliya ay la dagaashantahay lama heshiin karno magaceena hadda Soomaali xusina laakiin waxa leenahay xuduud balaaran oo shacabkeena Hirshabelle uu degan yahay waxaana dawlad goboleedyada xuduudka la leh saaka war qabto waa shacabkaas xuduudka degan oo Etiyoobiyaanku ay markaa caqabad ku yihiin waxa suurtagal ah inay aaminaan in dad shacabka oo ay la xiriir karaan laakiin howlaha nooga yaala shacabkeena soo fargasho karaan shacabkeena lama xiriir doono shakhsiyaadka isku dayeen in la xiriiraan ama mataqaana dawladda caqabad ku noqdana sharciga la waafajin doona insha Allah waayahay maadaama dawlad goboleedkeena uu ka mid yahay meelaha ay ku sugan yihiin ciidamada Etiyoobiya qorshaha dawladda Soomaaliya waa in ciidamada Etiyoobiya ay ka baxaan Soomaaliya marka uu dhamaado howlgalka ADMIS oo wax ka yar 100 maalmood ay ka harsan tahay si ay howlgalada cusub dalka uga bilowdaan Etiyoobiya deegaanadiina ma ku sii sugnaan doonaan ama waa ay ka bixi doonaan ciidamada Etiyoobiya أنا إثيوبيان كحدود على النايل لكن عندما ده هذا مجالين كنا جوجان مجالك مثل وكبحان مالها جوجان قدم بيان مرك وقت ولا ما ده وكبح الدوران إن شاء الله وعن رجلنا نروح عقودنا كسر الله لكن ركبة جري أو كسوجان بلدوين أنت تجي فير كده من يري إثيوبيا عيدا كده وينو جوج الدوران أو عيدا كلو بدلة مجران مرك دولة جبلات كإذن كأيام مرحكة شخصيات كنوع سي إذن كهوس هرليا iyagoo waliba siyaasiyiin maamulkiina xilal ka soo qabtay kol hore maxay idin kaga dhigan tahay waxaan la saxal loo baahay waaye mid kale aan ka saxaa firfir waa dhul Soomaaliyeed meelaha ay tagaan ayaga ay tagaan waa firfir Soomaaliya xuduud beenaadkana insha Allah waa saxan yahay meelahaasna inay tagaan ama ay dadka shacabka Soomaalida oo joogan baladweyne iyo inta dhaxaysa firfir wax barbalana kuma qabno لكن قف أو كهلا يرشبه ولا كترجمه أما سياسة يرشبه ولا كشقينا ياهو يتوب يوم التجاهل يتوب بين المحرير وحرير الغلبة حيان وجودن بين وامحي وحى هذا الكذا كوسو حريسه أنا وحلا بلدنا وح كسر على ما في رسكره ضدك وح جرت كه بلدنا كسر جذاه وح بلدنا كسر طلاه كجيرانه وحنوجو باقي يعني دوب كذا كان كيو ضدك غير بلدنا أرتاح وح كبدلها إن شاء الله